weligaa screenshot lagu soo diray ha aaminin. Dhammaadka muuqaalka ayaan ogaa doontaa sababta. Waxaa awood u leenahay laga bilaabo 2026 screenshot kasto inta aadan dirin ka hor inaad edit ku samayn karto. Tusaale, adiga iyo saaxiibka fariimo aan wadaagnay ayaa rabaa inaad screenshot kaaga soo qaado. wuxuusan asiga idhihin ayaa samayn karaa. Sidee screenshotka marka aan qaado kadib ayaa waxaa samayn karaa intaan adiga kuu soo dirin isla screenshotkaas inuu wax ka bedelo. wuxuusan ii soo dirin ayaa waxaan ka dhigayaa inuu ii soo diray. wuxuusan idhihin ayaa waxaan ka dhigayaa inuu sa idhahay. muuqaalkan waa muuqaalkaaga, la wadaag saaxiibadaada, hana ka hilmaami inaad muuqaalkan la garayso. qof waliba oo inaga mid ahna wuu samayn karaa farsamadan. waxaana kugu sheegaya waxay tahay inaadan aaminin screenshot kasta ee lagu soo diray. kusoo dhawaada muuqaalka, mar kale xasuusnaa inaad like saarto muuqaalka. waxaan rabaa inaan in yar ka dhaho wiilkan arrintan uu idinla wadaagay. wiilku waxa uu sheegaya sina wax waa oga jiraa, sina wax ogama jiro. si waa oga jiraayo waa runtii screenshot ka soo qaad. laba ruux baa waxaa dhex maray sheeko, text message ah, fariina ama whatsapp ha noqoto ama fariina caadi ah ama wax kaleba ha noqdo. screenshot baa laga qaaday. markaasuu deedna ruuxii ku yidhi anigii iyo hebel ama hebla yaa waxaana dhex maray hadal sheekooyin baana dhex maray, sidanaana isku nidhi, sidana igu yidhi aniguna sidanaan ku idhi, markaas adiga laguu soo diray. taas hadduu ruuxu rabo inuu wax khaldo oo uu ku dhaho aniga iyo hebel ayaa ama hebla ayaa sheekadana dhex martay oo qoraalkii aad isu dirteen ayuu intuu screenshot ka qaaday iyo markaa kadib edit gareeyey, wax ka bedelay oo uu markaa dad kale ku khaldahaya ama ruuxii naftigiisa lagu confuse garaynaya oo la dhahayaa ha soo inagii saa isku nidhi ee saa igu tiri ana saan kugu idhi, oo markuu ku dhaho gorma ani saa kuga dhihin iyo deedna yaad usoo diraysaa oo leedahay wixii aad edit garaysay id bedeshay kadib yaad usoo diraysaa ood leedahay waa kan waxaad igu tiri. laakiinse waxaa meesha muhiim ah inaan ku darno, ma bedeli kartid qoraalkii aad dirtay. kasoo qaadoo kale tusaalihii haddaan dib ugu noqdo, haddaan dhamaystirto qoraalkii aad dirtay ee ruuxa u tagay ma bedeli kartid, aduu ma bedeli kartid, kama dabategi kartid, ma bedeli kartid. qoraalka mar hadduu tago fariinta ama whatsapp ha noqdo ama fariin caadi ha noqoto ama xataa email ha noqoto, mar hadday tagto wixii tagay ee ruuxa u tagay aduu ma bedeli kartid, sinama uma bedeli kartid. laakiin saan sheegay, haddaad rabto dadkan inaad been u sheegto oo waxaan idin dhex marin adiga iyo ruuxan aad ku tiraahdo anigii hebel ama hebla yaa waxaan ana dhex maray, sidanay igu yidhi anna sidanaan ku idhi, oo qoraalkii intaad bedeshay screenshotkii abaad qaaday markaasaad bedeshay, markaasaad ruux kale u dirtay ama ruuxii naftigiisibaabaad ku khaldaysaayoo ood ku dhahaysa inaad ku dhahdo soo inagii arrintaa ka wada hadalee saa igu tiri ina saa kugu idhi. markaasaad wuxuu maya kuumaana dhihin waa kan screenshot baan hayaa, waa screenkii aad edit garaysay. laakiinse hadduu dib ugu noqdo oo waktigii aad wada hadlayseen qoraalkii aad isu dirteen hadduu dib ugu noqdo, wuu arkahayaa inuusan saa ku dhihin, inuu wixii dhex maray inuusan kan ahayn. marka waxaan rabaa dadka inay ogaadaan screenshot haddii laguu soo diro oo lagu dhaho ruuxan iyo ruuxan waxaasaa dhex martay ama anigiyo adiga waxaasaa ina dhex maray waktigaasi, timeka uu yahay iyo waktiga uu yahay iska fiiri, waa lagugu khaldi karaaya laakiinse yaan loo qaadanin inay macnaheedu tahay ruux baa fariin intuu kuu soo diro ood akhrisato ayuu markaa deedna ruuxii intuu ka daba yimaaduu fariintii bedeli oo qoraalkii ka bedelahayaa. maya ma oho saas, ma oho arrintaas. farsamada u samaysid tag browser kasta oo taleefankaaga ku jira sida Google oo kale, markaad tagtid qaybta kore waxaad ku qoraysaa ereyga photo text ee soo baaran tahay. marka qaybtan ay ku qornaysaa sawirkiiba screenshot 4500 oo isoo qoray kale 4500 ku dhufanaa, isla markii waxa isoo boodaya 4500. inta amaana qoraalka wax ka bedela waxa leeyahay 4000 maanaas. tan way marka mid aan rabo dadku inay fahmaan qoraalkan sawirkii uu qaaday, screenshotkii uu sameeyey ee asaga iyo ruuxa kala dhex martay oo uu ruuxa ogow haysta hadda kii saxda ahaa yuu edit ku samaynaya, wax ka bedelahayaa. marka dad kale waad ku khaldi kartaa, waad u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa aniga hebel baa sidan isnidhi ama hebel baa saa igu yidhi, oo laga yaaba haddaan usoo qaadan wax la gadayaa laga hadlayaa. waxaa laga yaabaa inaad si khaainnimo ugu tirahdo hebel ayaa wuxuu ii ballan qaaday kasoo qaad gaarigan inuu iga siinhayo 8,000 inuu iga siinhayo, meeshii ay ku qoreed meesha hadda suuna tusahayey 4,500. yaad ruux kala rabta inaad ku khalado oo tirahdo hebel baa wuxuuba ii ballan qaaday inaan ka siiyo inuu iga siiyo 8,000 adoo qoraalkii meesha ka bedelay.
taas yes waa lagu khaldi karaa ruuxa laakiin waxaan rabaa dadku inaynan u malaynin inay tahay ruuxu macnaheedu fariintii laguu soo diray ee telefoonkaaga kugu soo dhacday ama whatsapp ha noqoto ama fariin caadi ha noqoto ama email ha noqotee ayuu ruux intuu ka daba tago uu wax ka bedeli karaa taasi ma dhacayso marka waxay ku dhici kartaa un hadduu ruuxu hacking intuu sameeyo telefoonkaaga uu u dhaco ama kombiyuutarkaaga oo u dhaco oo sawirkii halkaas un mooyeene arrin loo samayn karo xataa taa hataa haddii la dhaha xataa naftigoodu telefoonkaaga waxa ku jira unbay ku samayn karaan mooyeene arrin sidiisuba fariinta aad isu dirteen adiga ruux ama whatsapp ha noqoto ama ha noqoto fariin caadi ahee telefoonkaaga kumaba jirtaba waxay ku jirtaa kambaniga iyo systemkiisay ku jirtaa marka waxaasi ugu dhacay su u dhacay weeye waxba lagama bedeli karo way adag tahay in wax laga bedelo waana waxyaalaha booliska iyo hay-adaha dambi baaridu aad iyo aad bay u isticmaalaan oo macnaheedu tahay markii la rabo in la ogaado meesha aad joogtay dadkii aad la hadlaysay waqtigeed wada hadlayseen waxyaalaha loo isticmaalo ee aad maxkamada iyo meel kasta loo isticmaalay ka mid tahay sababtoo systemka arrintaa gacanta ku haya ee waqtiga sheegahaya ee qoraalka sheegahaya waa system adiga telefoonkaaga ka baxsan weye markaad dirto waa u tegey wuxuu marahayaa kambaniga telefoonka ku siiya ama hadduu whatsapp yahay whatsapp iyo qolada iskale iyo facebook buu u tagahayaa halkaasuu ku jiraa halkaas maana marka haddana laga fiirinaya laakiinse wax adigu aad bedeli karto ama ruux kale intuu bedelo uu kuu soo diri kara ma oho intaasaan rabay dadku inay macnaha ay fahmaan 8,000 ka dhiganaaw waaba badsanaabo 8,000 qofka ay soo qoraalay 8,000 soo markaas 8,000 dhaho saxa leeyahay marka la saxa taabana calaamada saxda qoraalkii wuu isbedelay 8,000 ayuu noqday sida ujeedid qaybta kore waa ka soo dhaxgalay raali noqo isku soo duuduubo waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo yarka siduu sheegayo waa arrin muhiim waa fiican tahay in laga taxadaro oo ruuxda wax khiyaano raba sidii ruuxba check been aha kugu qori karo ama check aad qortay oo ku qortay $1,000 oo hadduuna ruuxu uu $100,000 oga dhigi karo oo iska caddahay oo khiyaano cad ay tahay saasoo kale waa loo samayn karaa markaad aragtaan fariin weliba shiki kaaga jiro oo lagu yiraahdo adig iyo hebel baa sidan isdhaafsaday ama hebel iyo hebel ama hebliya hebel baa fariintan isdhaafsaday lagu leeyahay ka taxadar oo ku degdegin ha u arkin inay arrintaasi run tahay sababtoo waxaa laga yaabaa inuu yahay sawir la edit gareeyey ama la bedelay kadib intii la diray ruuxii intii telefoonkiisii laga soo qaaday screenshot la bedelay taa marka aad bay muhiim u tahay 100% wuu ku saxsan yahay in laga taxadaro iska ilaaliyo laakiin sidaan dadku u fahmin oo ina ka cabsoonin oo shaki uusan gelin ah in fariintii lagu soo diray ee ku timid la bedeli karo oo marka lagu dhihi soo inagii waxa isdhaafsanay ama wixii aan ku soo diray aragtay ruuxa fariin ku soo diray hadda wiilka la moodaya inuu leeyahay ruuxa fariin ku soo diray 4,500 buu ku yiri markaasuu intuu haddana ka daba tago ayuu 4,500 buu wuxuu ka dhigi karaa 8,000 maya kama uu dhigi karo kaliya sawirkii intuu qaado oo uu bedelo iyo mid kale asagoo ku soo diri karaa taana marka haddaad fiiriso si cad baad u arkaysaa war maxay tahay sawirkii hore ii soo dirtay mee fariintii hore ii soo dirtay ee maalinkaa ahayd ee saacaddaa ahayd ee waqtigaa ahayd waa kane 4,500 baa ku qorane waxaan kale xaggee ka yimid dabcan taas marka uga doodi kartaa oo haddaad maartay wixii hore ee macnaheedu saxda ahaa waa uu jiraa marka saa ula socda intaasaan rabay inaan idinla wadaago aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu